تاني عبد الله فضل waxaa looga warbixistaa warar ay warbaahinta qaar qoreen oo ku aadan nin xidhan ku labisan dariiska dumarka ama niqaab iyo jilaabiib madow oo ciidamadu qabteen ma jiraan. bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore saraakiisha ka fadhida iyo baad warbaahinta waxaan isku salaamay salaanta islaamka assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waa jiray ninkaan ciidanka booliisku shalay qabteen marka waa la baarayaa wixii natiijada ka soo baxana dib baan ku soo sheegnaa iyo waxa ku kalifay hadii la yiraahdo dib baan ku sheegnaa kabana hor dhacayo ilaa baarista aanu gaadhno meel dhalkeeda xaaladda amniga guud ee hadda kaidan booliis ahaan aad ku howlantii sidii ku socdaan hawlahaasi xal faafahin bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore ilaahay baa mahad leh ciidanka booliisku in hariya habeenba waxay diyaar u yihiin inay sugaan ammaanka qaranka Soomaaliland iyo bulshada reer Soomaaliland si aad iyo aad ayaanu socdaan hadiya jeer cid kasta oo nabadgelyada khatar ku ah ciidanka booliisku way qabtaan sharcigan horgeeyaan taliya sida la sheegay ninkan hadda la soo qabtay waxa uu ka shaqeeyaa baa la yiri shirkadda dahabshiil laamaheeda laan kamid ah xogtaasi ma haysaan iyada waxa weeye taa waxaan kaaga jawaabay baarista ka hor dhicmaayo markii hore si afeeftay oo baarista ka hor dhicmaayo